السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرضي أقول سؤال بعض. ولو هاي نص عضو integrate management acute malnutrition guideline كيني ولين نص عضو. مركي الله سوق جابي لو يقانو إمام guideline. سأسي درت إذا إن وحمان تكاد دورنا nutrition كسر screen الله سمايو. screen كلا سمايو قاب كي diagnose لو غير لا مقان لو غير لها. iyo classification of acute malnutrition ka inta san diirada ku saari doona inta ku gudu jirna hado aybin insha Allah ta'ala international markan donation keen waxaan ku arki doonaa waxa la yiraahdo case waxaan aragnay aan ugu shakinay in uu yahay acute malnutrition misna ahayn in uu yahay bo malnutrition sidaas darteeda haddii baad ka shakiso bukaankaas in uu yahay bukaan aad is leedahay amuu noqdaa ama criteriyadu uu soo gala aad is leedahay sidaas darteeda should be screened waa inaa la baaraa lana ogaadaa inuu yahay dadka markaasay tii loogu shaqo qabo inay yihiin malnutrition oo acute ah iyo inaysan ahayn in community markii lagu dhex jiro waxay ka yihiin high risk ay ku jiraan dadkaasi acute malnutrition ka dadka high risk ay ku jiro waxaa ka mid ah caruurta oo dhan gaar ahaan oo da'dooda ay ka yartahay 5 sano waxaa kaloo ka mid ah hooyooyinka pregnant women ka pregnant women ku ah markaasi ka mid ah pregnant women ka iyo saasi oo kale to waxaa ka mid ah BLHIV BL marka waxa la soo gaabiyay people living with HIV la soo gaabiyay people living with HIV dadka ah markaas ay tii oo hadana loo ay ka muuqato ama la arkaba symptomatic disease calaamadooyin gooda ay leeyihiin ayagana screen in loo sameeyo screen goodan uu noqdo every month bil kasto la baaro la fiiriyo xaalkood wixii isbedelay aydan aad iyo aad muhiim ugu tahay inta lagu guda jiro barnaamijkan assessment-ka marka xagoo ka dhaca sidoo kaleeto assessment-yada qaabkee loo sameeyaa assessment-yada waa in loo sameeyaa acute malnutrition dadka ah si loogu aqoonsado nutritional screening assessment iyo sidoo kaleeto laguna daro misna ahayn assessment loo sameeyo marka si loo helo dad badan oo loo tagay qaybaha sidka lagu soo helo waxaana laga sameeynaa community level-ka heerarka markaas bulshada ay yihiin ayna u baahan yihiin ayadoo markaas inta lagu saleynayo as prevention primary prevention miya bulshada secondary prevention miya ama tertiary prevention waa taas oo kale tahay assessment gareeyo hadii bulshada ay yihiin ama ay ku jiraan xaalad acute malnutrition hadii ay ku jiraan iyo hadii kale taba in la assessment gareeyo bulshadaas taas oo kale to dadka sameeynaya marka assessment digan iyo shaqooyinkan inta screen ga ay sameeynaa marka waxaa sameeyay team la dhaho PHT oo laga soo gaabiyay Village Health Team hadii deegaanka uu leeyahay team markaas ay tii wax qabad ah caafimaadka oo buraarijinta wacyigelinta iyo saas oo kale outreach ah oo saas oo kale to ay leeyihiin in bulshada wax ay u qabtaan wixii markaas emergency soo baxo ama wixii la mid ah team gaasi oo kale ay jiraan ayaa qabanaya markaan tii ama hadeenan jirin community volunteer dad ku shaqeeyo hadii ay jiraan ayaa qabanaya ayagoo markaanaytii meeting bondingkan oo yeelanaya ama qeybahanaytii ay yeelanayaan amase ay ahayn shaqooyinkan ay qabanayaan ay ku dhex jiraan haddii markaasaytii teamka ay yihiin fixed ama haddii ay yihiin teamka temporary waxaan u fiirinaynaa markaan day-to-day activities kudaas ayaa fiirinaynaa markaan haddii qaybta meesha imaato bulshadii ama dadka adeega caafimaadka ku guda jiro fixed-ka ah day-to-day activity ay qabtaan amase ahayn tiimo markaasaytii campaigniskii iyo waxyaalaha sameynayaan kuwaasaytii oo markaanaytii la yaabo mass campaign inay sameynayaan ama la yaabo tirkoob ay sameynayaan house to house visit dadka ah ayagana markaasaytii xilliyadaasaytii la sameynaa ama waxaa la sameynaa during mass campaign days xilliyadaasaytii ay jiraan aa la sameynaa mass campaigniskii marka waxaa la isku dhahaa misalis campaign oo kala diyo jiro booli campaign oo kale hadii uu jiro annada campaign oo kale hadii uu jiro waa samarka waxa loo yaqaan mass campaign
قال ده في الاسكول الصومالي لو مد بلدجي ده بلدجي ده سيد معروف كأه قوي يا ريرا لو ده بلدجا هذه مركزي تي برشيد أي سمين أيان ده بلدجا اللي يراد قال ده في الاسكول كلته إن لو فائدة استو سو قالته أوتريج كلين جزات كأوتريج كأه ده أيان أو كله تحليل سيتي إلا سمين أساس من تل سكيلين تحليل سيتي وقوى بونتاي سكول اسكو كان مركي لأيذا يو انت بدن سكولات كا كان بين غلوغة بتحو بدن تراكوما أو كلتو يو هدي فيتامين اي ديفيشنس غارام فيتامين اي ديفيشنس او كلا دي اجرو او انت بدن عذرين كن دهاي وحيل من ده او يكينان او كلا تهدي اجران او لغبانايو ان مركا سيتي إلا بهو ان بلات آيذا ان هل لو فايد استمركا سيتي ان حالات النتريشن كغفكي لو شكي حدا سيتي العبرة كمينة بروغرامي سوكا لدي لغوانا ان لو نحضر برنامشي دان مرور بمهم واي وحق اور واي سي مركب برشيدا نيتي يباتوين كافوين وحيالها ويسوق غيران لو بدادي يا وحيالها كريتو مركاسي تي برشيدا اما غوفانن كو ايغو كلا اي قبطان ان مركاسي تي لو دحدرو مسنا اهين لو خوجي برنامجكا وحا قالو كيمدا ان هيلث فاسيليتي ليفلسكا غوبا عافيمات مركاسي تي جيران اسمو انتيدا ان سميان اكيد مال نوتريشن كا ايغن تاسو كريتي ادي اد مهم او تهي سيرفيس كا ستوري لايبرري لو سمينا يو غوبا عافيمات كا ان لو سميو هدي اي نورمال بيشنت فلو امس ان كواسي تو كيمن احمر كان كو فلو اب كو مان هاين بس ان هين عاديا ان اي سنسو دونن ان الاسسمنت جريو هدي دو سالا ان سو قاتو حكيمدا هو يوجين مركاسي تي لاكتيت او كلاتو ما هاين تاسو كلات اكو عيال كو دي كينين تاسو كل كو حنو سنو مركاسي لا كيناي غوبا سنتريسكا ان ان لا فايدستو مت كيمدا احمر كان ايمنزيشن تاس غوبا تلالتا ان هلا سيتي لا فايدستو هو يقول له نقطه اما نقطه ما حاله دهاي شيخ عروفتيدا ايدو كنتي اما ها نوقدان ما حالا دها خيلي عروت تلال لو كيني اما ايغو حموسان ميزيشن درتاسيتي يان جادي كنين سميرا مركزيتي عروت يرجر او حموسان ولا كيني ساسو كل هجاي بي تريتمنت او داتكو مركزيتي اجاي بي قوان او كلو داوينا كي هدي او جيرو سبورت كلينيك ستاتكو باهن واسيتو او كلت مركان ان ديرد لو سارو او مركزيتي خيلي اسيتي لو فايدستو سكنين waagro la sameeyay waxa la yiraahdo BMTCT taasoo lagu soo gaabiyay prevention of mother to child transmission kokale si loogu hortago idina hooyooyinka cudurrada markaas ay ka qaadi karaan caruurtooda caruurtan yar hooyooyinka cudurrada soo gudbinaya in la warto mustali nasiil sheego hooyada mu gudbin karto cunageeda inta caloosha uu ku jiro war ku jirta laakiin cudur uu ku dhici karaa hadan wuxuu cudur uu dhici karaa ور ku jirta ama balasandidi oo kaleeto hadii rabjar ay dhacdo ama uterine rabjar uu dhaco ama si aheyn macnaha complicated uu ku noqdo delivery normal delivery waxyaalaha si tiyoodan waxa dhici karta markaaneyti ama amniotic fluid ki oo kaleeto rabjar uu keeno oo dhiigi bihi wixii dadmaan cunugi oo kale hadii bihi wasaqdi oo u degato oo asidon complicated uu ku noqdo example oo kaleeto marka qaar caruurta markii bihi wixii ku waxaas ma booshay ku doob dheeraato waxa laga yaabaa inay noqdaan secondary infection inay galaan sida pneumonia saasoo kale tan xaalada asma inay ku noqdaan aad dhici karto marka asmooyin gaasay tii pneumonia idi waxyaalaha si tii oo kale xidhaas si tii oo kale cunuga di hooyada ay xanuunsan tahay wasaqdaasi waxyaalahaas marka cunuga infected ku noqon kara aad macnaa fluid waa inuu jirkiisa ay galaan taasoo kale tan aan antenatal care markii clinic iska dadka uu maadaan hooyooyinka uur kale ee NCA markii uu soo booqdaan in loo faa'iideysto baaritaankaas outpatient department isko kaleto bukaanada outpatient ahaan loo qaabilay in laga faa'iideysto inpatient clinic isad ku madayn isko kaleto in loogu faa'iideeyo hadii cunugooda laga dareemo inuu noqdo mid markaas ay u baahan screening lagu sameeyo ama waa markaas aad ugu shaqeyso in xaalkeeda ay liidato oo ay leedahay wax la mid ah in baaritaanadan waxaan loogu faa'iideysto meesha manta anthropometric loo sameeyo marka anthropometric waxaa la markaan adeegyada baaritaanka ama adeegyada aasaasiga ah ee screening lagu sameeyo kuwaas marka waxa loo yaqaan anthropometric measurement sadarad ma anthropometric measurement tiga waxaa lagu cabiraa xayaal yiraahdo muwaad centimeter ahaan loo cabiraa body weight oo kg ahaan loo cabiraa inta badan marka aanay waxa la fiirinaa 100 kg gram la fiirinaa high iyo weight ka la fiirinaa high iyo length ka la fiirinaa ml ahaan markaas ay loo fiirinaa hadii 10 ay ku dhow yihiin ama 10 ay ku dhow yihiin percentile ahaan loo fiirinaa markaas waxaa loo fiirinaa percentile ahaan loo fiirinaa cunug yar la fiirinaa markaas ay tii jildareenka ay tii daadiisa ay koosayso
شان سنة أما كنتن يو سجال بلوت وحي كهوسيو ألفين أما لزن سيكستي دهان انت بدا مركان up to هدي لا دهون 59 نقوني في المونت سادر في المركان عنا قاسي تيل لفيريو يسو قليتو هذا كاري عندس قفل على قفكي قليتو حلا سوء باهان وكليا شان تسنة وحكير لباهان قفل على قفكي مركان سيتي لغا دريمو ينو حالكا سوء كوجر النفقين وباهن يهي هبين هذا أم هير هذا سادر في الكير جيفرس كنا بتركودا إن الله المريو ولا فيريو هذه المركة قار أي بير دروان وكل الله سميو دبلوغو لبراري جيو وحلو شايو ساسو قلو حم فيرينا سكس بدا كالين بكان كنا بتركي سوحو يهيكو حرنتاي ميشا سيتا فيرينينا جنسي دا فيرينينا مركا سيتي ساسو قلو تو قدام دان قيمينينا مركا جريد كي واي جريد اي ميا جريد بي ميا جريد سي ميا أما وهين لرد جريد وان بلاس 1 ميا بلاس 2 ميا مس بلاس 3 و بلاس 1 معناه دو حلو لي جيت هذه برر يك جرام فوت كوكليا هذه برر اي سورا عن بلاس 2 حلو يقانا دي برر اي سورا عن فوت بلاس ليجز كلو يقانا جريد 3 نو حلو يقانا اما 3 بلاس نو حلو يقانا وهي لي ري اهدو انت دان سو شيغني وجيغا يو اي كو دار سومان ان غربها ميلها سي كدي كو سو دار سومان جريد 3 لو يقانا سادر هيد جدالام كو اركب ان شاء الله مواقع مركو حنان ميشن من تقلو سمين عيو تاسو كالت ويج وهايت كسيجانا لما انتو دي وحالو فيريا وستن هدي اجران واحد يجركو كلو مي ساسو كالتو كلينيكا المنفستيجيشن اف اكويد مان نتريشن كا الله فيرنا هدي وكالي انتيا كارا ويا هاي كارا دي نتريشا استاتس كا عالق مركا سيتي وكجرو نتريشا استاتس كي نو شيغايان لو دا واحد يالي رهدو مواقع ساسو كالتو الاف WFH or also give you weight for a cassette markas. Okay, Muagin to Bango Hokulu Leahai, Amalosa Mena Hera circumstance, Wabrek, Okof Markasit Leherayo, Lagane Herayo, left mid upper arm Kalahera, Wahalahera, left mid upper arm Kalahera, Muagas Okaleto, Wahono to Santa Bottom, and Hadi Ajiran, beta indicator why mortality risk association, Hofka Dil Hariro, risk association. I don't Markas Levian acute malnutrition. اللهم فيرنا يو وهي اللي يرهدو نويت فو هاي جد سكور كالا فيرنا مركز جد سكور كو كجرو على فيرنا مركز جد سكور هذا مركان المركي لفيرنا جد سكور هذا وعلى فيرنا اما لوكال او قنصانا هدي سفيا ويهي اي هدي مدريد ويهي سفيا دي ويهي وحنوقنا واحل لأك اما كير ماينس تري جد سكور هدي مدريد ويهينا وحن فيرنينا ام ان لأكات la rawa ama dhanka ay ka soo jirta la rawa labada wax leeg ama ka weyn inay ahaato waa minus 2 oo z score ah inay ahaadaan muwaaginta badan waxa loo isticmaalaa jir dareen oo dadan 6 months anaga ka weyn lix bilood marka mar walba anaga dii xanuunsado ama xaalad kale uu galo waxa ku filan naas ku hooyada in loo labi jibaaro iyo saaso kaleeto een nafaqo fiican cunug uu helo een saaso kaleeto markaan dadku lagu kala duwan yahay een quudinta ama seehan supplement refilling in cunugi loo sameeyo ama nafaqo iyo waxyaalo kale oo loo raaciyo waa lagu kala duwan yahay dad qaar 4 bilood ay ku bilaabaan dad qaar 6 bilood ay ku bilaabaan dad qaarna 9 bilood ay ku bilaabaan dad bis sidaasi tahay marka saas dadka cunuga waxa ku filan mar walba naas ka hooyada in si fiican loo siiyo een saaso kale pregnancy ga walo isticmaala lactate woman ka oo 6 months postpartum oo kale ku jirto ayadana een dalmada kadib 6 bilood ayadana loo isticmaalo yaa jadi ugu fiican tahay saaso kale qof walbo cannot stand adult ya adult cannot stand oo kale to qof stay carrying socon carrying tabar darahay saaso kale lagu fiiri aad jadi ugu fiican tahay weight for height ka een index sidoodu waxaanu tusayaan cunuga culeyskiisa hadii loo barbar dhigo een culayska kale ee een heightkiisa iyo sexka een ayda loo fiirnaa who standard ka dowlad joo standard keda waxaana la leeyahay dowlad standard ke standard deviation loo fiirnaa hadii markaas ay tii cunuga below 2z score uu yahay median waa aan dhekana misena ahayn inuu yahay ahyaali yiraahdo median uu yahay hadii markaas ay tii less than uu yahay 2z score siyaasi darteeda cunuga waxaan tusaa western inay jiraan lumin baseer in ay jirto marka aanay tii ina tusaayaan kulay tolib body mass index sida ayadana BMI loo yaqaano waxaan inta badan loo isticmaalaa acute malnutrition fowdartiga inta badan 18 jirada iyo wixii ka sareeya
kuwaasayti waa markaan mararka qaar fiirinta la fiirinayana not pregnant inay ahaadaan oo lactating ahaadaana muhiim ah. Lactate markaa leena marka 6 bilood wax ka badan ay ahaato pregnant lactate woman iska saas oo galeeto ada dartiga oo aan istaagi karin waxaa loo isticmaalaa markaas timwaag loo isticmaala qof ala qofkaan istaagi karin haddaan waan kasoo hadalnay pregnant lactate woman iska iyo kuu kaleeto aanan istaagi karin oo dhibanayaasha ah waxaa loo isticmaalaa muwaaga loo isticmaala ayagaa noo sheegaya laakiin haddii intaas wax ka baxsan ay yihiin oo da'diisa ay ka weyntahay 18 jir saasoo kaleeto pregnancy uusan ahayn lactate aysan ahayn hooyada lactate haata haday doonto xitaa laakiin 6 bil waxay ka badan ay tahay waxaan u isticmaalaynaa BMI -ga waxaan fiirinayna waxyaa la yihahda bilateral biting odeemada aan ka fiirinayna haddii markaasayti odeemada ay jirto waxaan u fiirinaynaa marka mustar haddii odeemada ay jirto waa samway mustar haddii odeemada ay jirto samway laakiin odeemada marka qaar waqti qaar waxay leeyihiin odeemadaasayti waxaan fiirinaynaa grade 1 mat grade 1 inta badan marka waxaa lagu tiriyaa maam inay tahay ama moderate acute malnutrition in lagu tiriyo saas darteed markaan inta badan waxay dhahaan maamka malahan malahan ay dhahaan waxyaa la yiraahdo bararka iyo wixii la midka ah malahan inta badan westingiisan waa moderate misena ahayn ma badna westing uu sameynayo saas oo kaleeto abateedkiisa u furnay dhahaan qofka maamka ah kana inta oo dhan markaan ay tii waxaan lahayn ila abateed malahan daciif waayo qofkii ma awood marka qaar inuu wax cuno marka qaar waa u furanta abateedkii laakiin wax saas ma cuni kareeto calaamada sidii lagu kala gartaa kulli gidaa lagu tagi doonaa baabid insha allahu tacaala clinical investigation markii la sameeyana waa sign and symptom clinical breakdown waa la dhahaa sidaas darteed markii loo sameeyana acute malnutrition waxaa inta badan lagu arkaa abnormal infiltration ama excess accumulation serial fluid ka lagu arki karaa xaalada qaar waxaa qeyro caadi aan lagu arko saas oo kale biyo inay ku buuxsamaan connective tissue lagu arki karaa ama cavity-da jirka ka mid ah in lagu arkaa dhici karto mostly marka waxaa u badan cavity-da abdominal cavity-ga u badan oo cunuga laga yaabaa asaatis ahaan inuu noqdo ama noocyadaasi lagu arko calooshiisa ay bararsan tahay waxyaalahaas aad u badan marka lagu arkaa abdominkan u badan abdominal cavity-ga u badan inta badan iyo waxaanu kusoo xigto jastiga inta badan meelahaasi lagu arki karaa fluid waxyaalahaasi waxay u baahan tahay markaan si bilateral odeemada waxaa inta badan loo yaqaanaa markaan kuwaashi kora loo yaqaanaa si markaan loo xaqiijiyo verify in aan u sameyno waxa u baahanahay suulkeen inaan ku baraysaal gareyno top fruit feetiska sawiro hoose noogu xayiran noogu meesha ku jiraan aan ku arki doono do ilaahi insha allahu tacaala oo qeybaha hoose aan ku arki doono saas darteed waxaa loo baahanyay ruux sameynayo 3 second kabacdi inuu ka kaco haddii markaasiti fruitkaasiti isku markii uu soo buuxsamo waa ma dhihi karno odeema jirto dadka isku waa nolmaa dad qaarkood sidooday saas oo kale u ahaan karaan iska buuriyihiin dadka qaarkoodna macnaha xaaladaa keeni karto marka saas darteed marka haddii 3 second saas u cadaadino aan ka kacno meesha wali ay buusan tahay markaasiti bararkaasiti waxaan dhihi karnaa barar waay laakiin qof walba ma ahan xasuusnow dadka waaweyn barar haddaad ku aragtid nafaqo dar ma aha waay sababta qaar mararka qaar waxaa keeni karto jirooyin qaarkood ay keeni karaan sida hore usoo sheegnaybo hypertension oo qofka qabi kara wuxuu kaloo qabi karaa waxyaa la yihaahdo nephrotic syndrome oo qabi karaa kidney failure oo qabi karaa wuxuu kaloo qabi karaa hepatic failure oo qabi karaa iyo cudurooyin kaleeto hadda inta aanan kasoo koobi karin ay inay keenaan dhici karto marka saas darteeda clinical complication haddii ay jiraan ama medical complication kan haddii ay jiraan qof weyn ha dhihin waxaa laga yaabaa inuu yahay safia anemi inuu yahay safia anemi haduu yahay barar way keeni kartaa waxaa laga yaabaa pregnant woman inay tahay maamada aydan sida macruufka ah way keeni kartaa bararka marka saas darteeda ha dhihin adi markaasayti qof weyn waay anemati wa hadhihin malnutrition waay barar haddaad ku aragtid malnutrition oo keliya ma aha ee cudur kale keene cudurooyinkaas kaleeto in la fiiriya muhiim ah waad ku maasan tihiin la socodkiina saas darteeda haddii aad tahay arday ku cusub fadlan subscribe inoo saarno u dhiirigeli comment like share insha allahu tacaala waad maasan tihiin thank you